حتى ولاد ودن كان مراكن كيابي لو دي عداد زحوق لي هو صار يسو سراكيشا صار سراي ريتريا وحين يكون عميرتين ريتريا اي دك دك اي دميدا كلا بحضو قبل كتك رايقي وقوي قدل كيتوبيا ان كستو ريتريا كواد كيسون ايسو يعني هل كاسي اي دميك جوغين حكومة دا واشيطون او عسكان ايسا عضي ماي هيسي ايا ولا حكم وجسي ايا وحي ولا حوق تغن كم وجسي تعادي اي شاكتين اي دميدا ريتريا كيستين قبل كتك راي او طبي قدي سنات كي هرو كدا اي دقال صبر دي مشابدان وكالا دا ورركا اي ديشين يال بريس oo soo xiganaysa sarkaalka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa baahisay in Eritrea xasuuq iyo dhac baan ka geystay gobolka Tigray kaasi oo keentay Mareykanka koomada sare ee dalkaasi ka dalbaday inay degdeg ula baxdo ciidamada Eritrea Eritrea ayaa waxay wali ka mad xadeegaysa qirashada in ay dibad ku sugan yihiin gobolka Tigray ee qoyska dalka Ethiopia isla markaana ay hore uga qayb qaateen howlgalka xukuumadda Abiy Ahmed uga saartay gobolkaasi maamulka gacanta ku haya TPLF hoggaamiyasha Tigray ayaa culays iya faqohu kaara wacha haytan iya marki u reizil wazaar Abiy Ahmed wa hafiz ka ghabtay labada kuni yasita ya tobanke dina awal ba wuxu warka kankale midan shari alahayn ito biya ya yaduna sizo kala dina aada daur charbi nisi togitaan ka astarki retariya kuwa suya lugu qiya se kumanaan askara wa haza isi sotariya wala aayna uidmay retariya yididin yihin hinay pahaan dame ya hura chuti aada wad kalada haysa uga miyasha bahsat ka aya tikraiga atiye pi alaf kadib daga alhaad ka labada dal elabatanka sunad suuday oo soo afjarmay imitaankii Dr. Abiy Ahmed wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa maalintii Khamiistii daabacday bayaan ay soo saartay safaaradda dalka Mareykanka oo ay kaga jawaabayso warqad furan oo ay todobaadkan soo direen danjiriyashii hore ee Mareykanka oo fadhiyay Ethiopia taasoo muujinaysa walaac ku saabsan colaadda Tigrayga iyo kulanlahaanshaha Eritrea hadalka danjiriyasha ee ku saabsan dagaalka dhuleed ee u dhaxaya Eritrea iyo Ethiopia wuxuu noqon karaa oo kaliya mid aan laga fiirsan kana kooban ujeedooyin ayaa lagu yiri bayaanka Eritrea oo lagu muujiyay argagax weyn oo laga qabo duulaanka Tandansiga gobolka Tigrayga ayaa ahmid inta badan laga jaray dibadda Ethiopia ayaa waxay ka hor istaagtay dhammaan saxafiyiinta inay soo galaan taasoo si aad keenaysa dadaal lagu xaqiijinayo sheekooyinka dhinacyada dagaalamaya dhanka kale shaqaalaha samafalka ayaa fursad xadidan u helay qiyaastii 6 milyan oo qof oo ku dhaqan gobolka Tigrayga maadaama cunada iyo sahayda kale ay gabaabsi yihiin walaacan laga qabo macluusha xaaladda ay waxay ka sii dareysaa maalinba maalinta ka dambeysa ayuu yiri madaxweynaha ururka laanqeynta cas ee Ethiopia oo saxaafadda la hadlay xilli hay'adda laanqeynta cas ee codsanay soo taageero dhaqaale oo dheeriya ma jiro aaga saameyn ku yeelan kara khilaafka waana mid meel walba ka jira ayuu yiri madaxa waftiga Ethiopia ee guddiga caalamiga ee laanqeynta cas ayaa sheegay in walaacsan suuragalin inay gaaraan dhulka miyiga ee Tigrayga oo ah dhul beereed maadaama ay ka gooyeen dalka intiisa kale xaaladda gobolka Tigrayga ayaa si weyn looga dheeraynaya tan iyo markii uu bilowday dagaalka dawladda dhexe ee federaalka Ethiopia maamulka TPLF inkastoo ay xukuumadda Ethiopia sheegtay inuu dhamaaday dagaalkaasi haddana waxa gobolkaasi ka socda tacadiyay ka dhana binaadnimada sadalha wararka telefishinka madaxa banaanista